doorashooyinka qaranka. Istuudiyaha magaalada Muqdisho goobjoog waxaa inagula sugan guddoomiyaha xisbiga kulan baarta Cusmaan Xasan. Aan ku soo dhaweeyo si guud goobjoog barnaamijka wareer soo dhaweeyo. Waan dhowahay wareere sida dhaqan masalmaane. Waxaan salaamayaa baaxda warbaahinta goobjoog oo ugu mahadcelinayaa kulankan ay horta qaadeen. Waa sax sida ay sheegtay Xaliima Cusmaan Xaliimeyrey in gelitaanka madaxtooyada oo ay dhacdooyinka madaxa bannaan muddo dheer oo 4 sano ah oo aan ku soo qaadanno diwaan gelintii ku meergaarka ahayd inaan kala kulannay caqabado kala duwan gelitaanka qaabka Gaarisa dhib badan aan ku qabanno haddana axsaabta Soomaaliyeed dhowr jeerna aan u gudbinay guddoomiyaha gelitaanka inuu dhib nagu yahay oo aanaan la geli karin gaadiidka annaga si xor ah annaga caqabado marmar madaxa gelaysa iyo inaan gaari weyno ayna laga maarmaan tahay in la helo meelka madax bannaan madaxtooyada oo hadda ay ku shaqeeyaan in ay helaan si howlaha na dhex yaalla oo iyagu ay hormuudka u yihiin si loo dardargeliyo. Marka waa arrin soo baahday ayaan isleeyahay, balse wax walba waqtigooda la gaaraa. Waxaan annaguna baaqa la xoojinaynaa in la helo goobka madax bannaan madaxtooyada oo si xor ah ay ugu shaqeyn karaan, uguna tegi karaan axsaabta iyo dadka Soomaaliyeed ee danaynaya in maaragta dalkan horumarkiisa iyo laga shaqeeyo oo talooyinka wanaagsan wada si ay u gaaraan. Dabcan marka laga soo tago hadalada guddoomiye ama guddoomiyaha xisbiga ama ayrahda guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil, waxaa ka mid ah hadaladeeda in dabcan xorriyad shaqo la-aan ay jirto oo xisbiyadii aad ka mid tihiin dabcanba ay cabanayaan sida hadaladana ka muuqata. Maxaa imaan kara haddii dabcan ay suurageli weyso in guddigu meel ka madax bannaan halka ay degan yihiin oo dabcan ah ubucdii ama saldhigii dowladda dabcan halkii ay fadhiisanayso saldhigeedii ahaa, haddii dhici wado in meelo ka madax bannaan ay tagaan maxaa dhici kara? Waa mahadsan tahay dhaqana, waa su-aal wanaagsan. Waxaa dhici kara in shaqadii la waday Gaabis uu ku yimaado oo waxyaabo badan oo la gaari lahaa in la gaari waayo, sababtoo ah ajendaha maanta ku hor yaalla haddii aadan u helin meel aad ku qabato ama aad maaragtay ku soo bandhigto dibow kaaga dhacayaa. Dee arrimaha doorashooyinka iyo axsaabta way isku xiran yihiin, kalama maarmaan xafiiska iyo axsaabtu. Axsaabtuna meeshaas hadda ay degan yihiin caqabad xoog leh ayaan ku qabnaa. Marka si xora ma u guda karaan howlahoodii oo maaragtayba iyaga ruuxooda oo shaqaalihii soo geli lahaa sida ay sheegtaba oo fara badan awal dad kooban ayay ahaayeen. Hadda maaragtay guddigii maaragtay wuu shaqeynaya xaafiseed goboleedyo iyo ilaa caasimada shaqaale badan oo 200 ka badan ayay u shaqeynaya. Marka waa laga maarmaan meelka madax bannaan inay helaan. Marka dabcan in dowladda federaalku ay shaqooyinkeeda ugu muhiimsanaa ayay ahayd inay xafiiskaas doorashooyinka inay maaragtay dhulkii la siiyey ay hirgeliyaan meelo aan ka munaasib ahayn dhaqaale ka badan lagu bixiyaa. Waa meel qaranimadii Soomaaliya ee meesha loo socdo. Ugu muhiimsanaad in sida ugu dhaqsiyaha badan dalabka guddoomiyaha iyo dalabka axsaabtaba in dowladda federaalku iyo beesha caalamka cid walbo danaynaysa in Soomaaliya hore u socoto in la helo meelka madax bannaan meesha guddigu ay degan yihiin si ay howlahooda ay si dastuuriya ugu gutaan oo ay maaragtay caqabadaha hadda jira looga gudbo. Waa tahay dabcan haddii ay dabcan suurageli weydo in baaqaasi laga jawaabi waayo oo guddigu u heli waayo meel ka madax bannaan halka ay degan yihiin, kalsooni intee aad ku qabtaan in la gaaro doorasho xor iyo xalaal ah? Annaga waxaan dalbanaynaa totalaba in guddigu meeshaas ay kasoo guuraan. Maba macnaha labalabeynayna annaga guddigu waa inay kasoo guuraan fila Soomaaliya.
oo ay yimaadaan meel dhexdhexaada oo dadka Soomaaliyeed iyo axsaabta siyaasadda oo kala dhexeyso shaqadu meel ku habboon hadday rabto guri kiraha ahaato waa in filo Soomaaliya ay guddiga doorashooyinku ay kasoo dhex guuraan annaguna caqabadan ku qabnay ayaguna way caddeeyeen marka taasu waa in xalkii looga soo guuri lahay waa inaan raadinna maahane in hadda ay sii deganaadaan waa tahay waad mahadsantahay cusmaan dabcan waxaa jiray kulan ay yeesheen guddiga dabcan ama guddoomiyaha ugu sarreeya guddiga madax banaani doorashooyinka iyo xisbiyada aad ka mid tihiin oo dabcan arrimahan looga hadlay yacni si gaara maxaa si leedahay kulankaasi waa uu quseeyey waxa uu badan oo doodiisa ay ahayd maxay kula tahay waa mahadsantahay horta kulankaas aniga goobjoog kagamaanan ahayn oo aan ka maqnay arrimaha laakiin warbixinada aan ka helayay dee isxogureysi oo kuleyto safarkii ay aaday iyo waxyaabahan hor yaalla dee mar leyba wada shaqayn joogta ayaa naga baxday guddiga doorashooyinka oo aan mar laba kala go' lahayn shaqada meel kasta ay marayaan annagana wayna jeegaraynaysaa oo meesha wax noo marayaan abdaydan siinaynaa waxyaabaha loo baahan yahay iyo meesha loo socdo iyo iyadoo oon leenahay maxaa lagu suurtagelin la'yahay doorashada wanfoodman maxaa ka dhiman oo ah in hadda xeerka doorashooyinka hor yaalla baarlamaanka guddiga loo saaray ay kamid yihiin ayaa macnaha hadda waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn aan ka wada hadlaynasidii loo gudbi lahay hawshaas oo maaragtay loo dardargelin lahay waxyaabaha xisaabtu ay isku dhisi lahaayeen iyo maamul goboleedyada sidii lagu gaari lahaa oo ay baaqeedaba ku jirto in ay u ogolaadaan xisaabta siyaasadda inay gaaraan maamul goboleedyada xaafisada ay u ogolaadaan waa tahay cusmaan waxaa ka mid ahayd hadallada xalimiray in ay dalbanayaan in meelka madax bannaan halka ay joogaan ay helaan tusaale ahaan dowladdu waxay horey u ballan qaadaan xukuumadduba in ay heli leeyihiin meel dabcan la siiyey oo dhisma iyo dabcan u baahan dowladdu in ay baaqaasi ka jawaabto oo dhismahaasi horebay u ballan qaaday suurageliso oo ay dhisto oo ay ku wareejido maxaa caqabada hortaagana is leedahay ma dowladda danaynaysa in halkan ay ku sugnaadaan mase tabarro kale iyo waxba kale jira tabar ma jirto dowladda xaggeeda oo ka gaabanaysa inay maaragtay haddaba meesha ay degan yihiin qarash badan kuma bixin oo xaafisyo oo tembereriya waxa haddii la danaynaya qaab walba loo maray ma la maarey weynaayo waxaan isleeyahay dowladda ayaan u diyaarsanayn inay axsaabta iyo qaabka loo socdo in ay maaragtay waqtigii loo baahnaay iyo hawshii loo baahnaay inaysan inay ku diyaarido aysan rabin ee hadhoweyto waxbaa gaabtay iyo ay hawshaas in dowladdu ay ka cagajiidayso waxyaaba ka muhiimsan waxyaaba oo aan muhiim gooni ahay priority siinaysa marka dowladdu inay garato wadadii saxda ahayd waxa loo idmaday waqti inay talada haydo kuna qabato shaqooyin idman mas-uuliyad saaran dabcan mas-uuliyad saaran oo ay ugu muhiimsan tahay inay dalkan ay ka hirgeliyaan doorasho ee one vote one man ah oo axsaab ku dhisan marka saddex sano oo dowladdu jirto ma muuqato inay hididiilo gaara siinayaan sidii doorashadaas ku hirgeli laheed hadda iyo haabasho ayaan aragnaa waan arkaynaa meesha ay gaartay anugu waxaan u taagannahay wixii loo idmaday iyo wadadii lagu idmaday in dowladdu ay si degdega u hirgeliso guddoomiye dabcan hadalaynta ugu badan marka bulshada la joogo waxay tahay guddiguna dabcan uu ka jawaabay in la gaari karo doorasho qof iyo codkii ama awood xisbiyo in ay dabcan ka shaqeyn karaan dalkan dadka qaar waxay qabaan intaa aanay suuragal ahayn awoodihii horey sida wax lagu dooran jiray 4.5 halkii loo laaban doono tan caqabad xisbiguna ama guddigu waa uu ka hadlay wuxuu yidhi waan ka shaqeynaa 2020 u dhacdo amaba ay suuragasho doorasho qof iyo codkii ah tani caqabad ku noqon kartaa in hadafkaasi ay leeyihiin ay ku gaari waayaan maadaama xisbiyadada ay qabaan tuhuno ah in aysan sidii la rabay shaqadooda u helaynin xarumihii booqan karin tan gaab ma noqon kartaa ku timaada hadafkaasi ay leeyihiin rajadiina ahse in ay dhacayso doorasho qof iyo codkii xisbiyada sida ay ka malaynaysaan wax ku noqon doonaan maxay tahay annaga guddiga doorashooyinka ayaan hoos tagnaa sharciyan oo howlahan ay gacanta ku haya ama xisaabta iyo shaqooyinka oo idmaday ee doorashooyinka waan iska warqabnaa xaggooda wax gaabisa oo ka jira ma jiraan sida ay noo caddeeyeen qaab walba qaabkii doorashada ku dhici laheed goobihii dadkii turkoobkii
إلا معناه فسيلتي معناه خبحي وودي هرسان وحق جابس وكتشروا ودولة فدرالية الصومالية وشرعية الغشة قين لهاي صور تجلين لهاي دور شو قفي عدا إلا هذا عن سوق جدبين وانت وقت غير هاي ستة الآن تدنا أن لجاري كريم إن قفي عدا دور شو لقبته أما قلت لك ما حبنا أو شغدي سيهرو سيهرو دولدا أما قدومي برلمان كوا قدي أصاري شيء تمنا وقت يوم قبتي وعنو ملنا ديسمبر ديسمبر صدم كيدي إنا إيهد ومدة أفر أسبوع لقد جو قد بعد لقد جو ما حدا وحلا قد جو سقال بري إن أي كسو قد بيان قدي قاسو برلمان كور كيانان مركا برلمان كي مانتا الفري وإلهي مهدي waxaan ku sugnaa kulanka ugu horeeya baarlamaanku in gudigii loo saaray door sharci doorashooyinkana ayagoo dhameystiray inay baarlamaanka u soo gudbiyaan baarlamaankiina ajendaha ugu horeeya oo ka bilaabo sharciga doorashooyinka ee waxyaabo kale aan lagu mashquulin waqti ma jiro ayaguna waa sheegeen annaguna waan karaynaa inaan maaragtay arrintaas soo gudbiyaan haddii sharciga doorashooyinka loo soo gudbiyo guddiga doorashooyinkana waxaan islaannahay way hirgeli kartaa hadafka aan leenahay iyo doorasho qof yucada oo maasan tahay cusmaan su-aasha ugu dambeysa kuweydiinaya waxay tahay si gudbaaka adresan is leedihiin ha gaaro cidda ay quseyso iyo maaragtay aragtidiina ku aadan hadalkan xalimireed maxoraba ugu dhawaajiday adigoo soo koobaya baaqa aan dirayo waa waxaaye marka koowaad in oon ku celcelinay guddiga doorashooyinka inay helaan meel madax bannaan oo ay degaan qaab kasta ay u mari karaan muhiim maahan in meel la dhiso waa in la helaa meel madax bannaan oo ay oon ku heli karno waxyaabaha iyo aan u baahannahay si aan u gaarno guddiga baaqa labaadan ku darayan waxwaaye dowladda federaalka soomaaliya inay u soo jeesato waxyaabaha danta guud ah oo ay ka soo laabato waxyaabaha danta gaarka ah oo priority-ga ay siinayso oo ay ugu horeyso doorashooyinka madaxweynaha shirweynihii qaramada midoobay wuxuu ka sheegay inuu horgelin doono doorasho qof iyo cod ah dalkana ay 2022 ay ka dhacayso waxaa la yidhi calaamatu qadaar asxaaba la yidhi cir aan daruur lahayn dabcan roob lagama sugo hadda sheegid aan lahayn waddadii loo marayay dee waxaan u malaynayaa hawshaas madaxweynahan uga fadhinaa inuu is waafajiyo annagu waxaan ugu fadhinaa wixii uu beesha caalamka horteeda ka cadeeyey annaguna aan u taagannahay hirgelinteediina iyo waqtigeediina la wada sugayo intaas in laga dhabeeyaan aan baalka la yidhaahdo waxaan kala baaqu diriyaa maamul goboleedyada in ay xisbiyada ay socolaysan xisbiyadu waa meesha keliya looga bixi karo istijiidka iyo maaragtay saysashada ragaadaday siyaasadda soomaaliya oo lagu gaari karo in qofku si xora oo aragtidiisa ku cabiri karo qofka oo rabana oo dooran karo geed socodkii la wada doortana loo lagu gaari karo inay soo dhaweeyaan xisaabta xaafiisyada u furaan inay dadka membarska oo danaynaya inay axsaab ku biiraan ay ka qoran karaan arrintaasna maamul goboleeda ayaan ugu baaqayaa mar labaad oon ku adkaynayaa baaqii guddoomiye xaliimo inay u furaan axsaabta oo aysan maaragtay aysan caburin oysan cadaadin axsaabta kala duwan ee siyaasadda axsaabtan waxaan ugu baaqayaa inay u taagnaadaan sharciga iyo waxyaabaha ay maaragtay hadafkoodu yahay oo ay shatiga u qaateen iyo sharciyadda oo nin walba uu ku taamayo sidii lagu gaari lahaa inaan ka wada shaqayno intaas ayaan ku baaqayaa